mudane gudoomiye iyo mudaneyaal waynu ognahay xaaladda abaarta ee ka taagan dalkeenna iyo dalalka deriska ahba aad iyo aad baynu ula soconnaa. Abaaruhu waynu garanaynaa waa wax dabiiciya oo dabeecaddu keento iyo waxaynu inagu keenno oo aynu inagu sabab u nahay. Marka aynu deegaanka dhibta ka dhammayno, dhuxushii taas waxa weeye aafooyinka ayay ka mid tahay dadku keensado ee abaaraha ee keena roob yaraanta iyo waxyaabaha kale. Mudane gudoomiye iyo mudanayaal, waan qabaa in ilaahay unbay naga saahib kara baahida abaarta ee ka jirta dalkeenna maanta, inaynu ilaahay barino ugu horrayn, gacmaha cirka u taagno oo aynu ilaahay barino. Waan qabaa saddex bilood ugu yaraan ayaa inagu soo wajahan oo aan laga bixi ka aynu isleenahay haddaan ilaahay inaga saarin. Xilligaas wuu jiraya, abaartu way jiraysaa. Haddaan gobollada usoo noqdo, dhammaan gobollada way saamaysay, ha lagu sii kala daraado. Haddaan tusaale ahaan usoo qaato gobolka Sanaag iyo gobolka Sool, waxa usii dheer soo guura qayr alcaadiya oo ka yimi gobollada dhexe iyo gobolka Nugaal iyo Boosaaso ee xaggaa ka yimi oo qayr alcaadiya deegaanka. Iyo hadda waxay sii socotaa buuraha ayay sii socotaa, way dhaaftay dooxooyinkii baadiyihii xeebaha ayaa lagu sii jeedaa. Nini sheegaya wuxuu yidhi oo meelkiiba 40 kilomitir u jirta ceergaabo, wuxuu yidhi garoolka iyo geeli ma isleekaaday. Xagga xoolaha waa laynaga xoolo badan yahay, oo xoolaha gobollada dhexe ka yimi iyo bariga waa qayr alcaadi, waa xoolo aad u badan. Taa waxa u dheer bugto waa xoolo intooda badan buka, waa bukaan cudurada safmarkiina waa jiraan. Qodob saddexaad baa usii dheer halkaas Sanaag iyo Sool waxa weeye nabadgelyada. Dadkani waxa isu soo galay dad in badan, dakanooyin iyo godobo iyo arrimo khatara kala qaba. Inkastoo dadkeennu ay gob yihiin oo runtii dadka isu yimila hadda aanay waxba isu geysan, haddana in lagu daro xaaladda nabadgelyada oo xagga nabadgelyada la adkiriyo, waan soo jeedin lahaa. Xagga biyaha, runtii waa la qabaa raggii iga horreeyey in ceelasha la dayactiro oo dayactirkaasi aada mooto gaabis ka muuqdo in aada loo dadajiyo. Degmada la yidhaahdo Bohol waxaa ku yaalla ceel inagoo og inay Nugaal iyo Saraar oo dhamima ay ceelasha qaraar yihiin, oo markii aanu soo marayna gudiyada dhaqaaluhu aanu soo aragnay ceelkaasoo diyaara buuxana waxaa ku yaalla mishiinka biyaha macaaninayay. Runtii wasaaradda waanu kala hadallay, wayna raadinaysaa waxyaabaha noocaas. Ceelka haddii mishiinka biyaha macaaninaya oo Imaaraadku keenay la rakbo, dhul badan badan buu dhaamin lahaa. Runtii waan rajaynayaa in lagu guulaysto wasaaraddan, in mar kala hadallay. Haddaan soo noqdo, waa la qabaa qodobadii ay soo jeediyeen. Waxaan kale oo odhan lahaa haddaynu nahay golaha inaynu ka qayb qaadanno, dadkiina soo dirtay ummaddeenna iyo maanta tabaalaysan, inaynu anigu waxaan soo jeedin lahaa gudub shaharkeed aynu iska jirro oo bishaa aynu markaa ama gudida aynu samayn doonno ama gudida shaqadeenu magacaabi doono ama abaaraha meesha loo garto lagu wareejiyo. Marka waxaan aada u soo jeedin lahaa in bil mushaharkeed aynu iska goyno. Waxaan kale oo soo jeedin lahaa in maadaama abaaruhu ay yihiin wax soo noqnoqonaya oo mubalba joogta ah, in la sameeyo in qodobada waqtiga dheer iyo ka taxadirkooda inaynu soo celinno miisaaniyadaha inagu soo socda, aynu ka taxadirro oo la soo celiyo seerayaashii ka jiri jiray degmooyinka iyo gobollada oo runtii lagu baxsan jiray xilliyada abaaraha, sida Xudud inta aan ka garanayo garada ceelafweyn, ceergaabo, arooli, qool caday, seerayaashii Hargeysa. Seerayaal badan baa jiray
وحلقة طلاقة الله حلو حلقة جلال كأ لفرة ولا جو بحث جري وحنا هذه أدوات كان لها إستريعشة لسوء اليو إن الله سميع أما فوق إستريعي إستريعيتي أما يونت في لما ذكرنا الله تفضل يتجاك ملاليا أنت هذا كل شغلة ليه أي واجب كده كده كميان أماي جاريا حلاي deegan ka een gacan ku wada qaban karaan waxaan kala soo jeedin lahaa hay'adda FAO oo hadda sameeyneysa folder check meelada gobolada sida gobolka Sanaag, Sool, Togdheer, Saraar iyo Awdal iyadoo kaydadkii geedaha dhismayaashoodii bilowday ugu yaraan 22 dhisme ka wada gobolada in iyadana la xoojiyo oo sustainability loo samayn lahaa si aan intii loo baqarro iyo iskoolad la dhiso aan barto wax la dhigo loo waayin in geedaha iyaga iyo shaqaalahoodi iyo waxoodii aynu inana ka hawlgallo sustainability la wasaaradda xanaanada xoolaha oo hawsha wada waan ku korin lahaa inay sustainability-ga samayso shaqaalihii geedaha dadkii soo guri lahaa dooxooyinkii geedaha laga guuri jiray sida gatitele iyo saraar iyo dhulka ka guri jiray hadda maadaama xoolihii jirin cidina kama iibsato in iyagana laga iibsado geedaha la dhigo haddii geedo cusub la beerayona in siid laga taxadiray oo aan dhibato inoo geysano meel kale laga keenin sida geedaheedni risti oo kale la beero taana waa soo jeedin lahaa waxa kale oo runtii iyadana aan oran lahaa inaynu baaqa caalamiga ah xidmaanadu soo wada jeediyeen aynu samayno aada iyo aada buu u mahadsan yahay guddoomiyaheennu maadaama uu maanta inooga dhigay maalinaynu dadkeenna iyo shucuurteenna aynu muujinayno la qaybsanayno dadkeennii dhibaatada haysata waxaan kale oo soo jeedinta ku dari lahaa inaynu fasaxeennay caadiga ahaa oo aan rajaynayo inuu maanta taagan yahay ama shalayba ku ekaa inaynu dallo si aynu dadka ula qayb qaadanno dhibaatada iyo arrimaha taagan ee abaarta intaasoo kusoo gabagabeyn lahaa.